بسم الله الرحمن الرحيم سفر دير كدب شقاء أدق يأتكيسي إن كبدن سجاشن أفر شروطات ولا حريرة دبوديسكا هنانكا دقالها ولو جولستي وحمان تنوصورة شيء إن الله نصور نقولنا حريركي أن لا لهين هي ده دقالها دونكا وحكم ده بنجي دونكا هي ده العكتة دونكا بنجي هرمرنت أفريقيا kadib go'aankii maanta ka soo baxay maamulka hay'adda lacagta adduunka kaasoo go'aamiyay in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii deyn cafiska oo dhan waxaan mahad u celinayaa dhammaan intii suura gelisay kaalmaysay ka shaqaysay ka qayb qaadatay safarkii dheeraa ee aan u soo galnay guusha maanta noo soo hoyatay oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada aqal ee baarlamaanka madaxweynayaasha dawlad goboleedyada xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliyeed golaha wasiirada dawlad goboleedyada golaha wasiirada dawladda federaalka shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee dawladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo bixiyay canshuurtii ugu badnayd ee dalka laga aruuriyo intii dib loo aasaasay dawladda federaalka Soomaaliya taasoo qayb weyn ka qaadatay in ummadda Soomaaliyeed maanta ay soo gaarto go'aankan farxadda leh ee noo soo hoyday waxa sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah iyo wadamada aan saaxiibada nahay oo si hagar la'aan ah noogala shaqeeyay sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd hadafkan muhiimka ah intii lagu guda jiray geedi socodka deyn cafiska waxaa la sameeyay isbedelo badan oo la xiriira hanaanka dhaqaalaha dalka tusaale ahaan dakhliga dalka waxa uu ahaa markii dawladani ay shaqada bilowday 248 milyan hadda waxa uu marayaa 470 milyan iyadoo go'aanka maanta la gaaray uu aad u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo gali doona dakhliga markii dalka dawladani ay shaqadiisa qabatay waxa aruurin jiray 22 hay'adood oo dawli ah iyo 7 shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad shacbi ay leeyihiin halka maanta dhammaan dakhliga dawladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dawladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo kaliya miisaaniyadda dalka ma ahayn mid fadhida waxaana dhici jirtay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada aan si joogto ah loo bixin mararka qaarna dawladdu waxay gali jirtay deymo dalka gudihiisa ah sababtoo ah haddii la bixin waayo mushaar shaqaaleed ama ciidan waxay noqon jirtay deyn maadaama aan la wada bixin jirin kharashaadkaas dawladda deymahaasi waxay kor u dhaafayeen 100 milyan oo gudaha kaliya ah marka aan dalka nimid sida aad la socotaan 3 sano ee dawladdan xukunka haysay ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah si joogto ah ayaa bil walba mushaarkeeda ama mushaarkooda loo siin jiray sidoo kale dawladdu ma gelin wax deyn ah muddadii 36 bilood oo ay shaqada haysay waxa iyadana dib u habeyn lagu sameeyay nidaamka dakhli aruurinta iyo kharash bixinta iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyad casri ah taasoo kor u qaaday wada shaqaynta hay'adaha maaliyadda dalka sida wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya isla markaana qayb weyn ka qaatay sidii loo xakameyn lahaa musuqmaasuqa waxa kale oo inoo suurto gashay in la meel mariyo 10 sharci oo lafdhabar u ah dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka qaybna ka ahaa shuruudaha deyn cafiska kuwaas oo ka mid yihiin sharciga dakhliga sharciga maamulka maaliyadda sharciga iibka qaranka sharciga statistikada sharciga shirkadaha sharciga isgaarsiinta qaranka sharciga batroolka iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa waxa iyaduna horumar aad u ballaaran laga sameeyay dib u habeynta ciidamada iyo shaqaalaha rayidka waxa la sameeyay diiwaangelinta habka casriga ah ee loo yaqaan biometric registration taasoo sugtay tirada dhabta ah ee ciidamada iyo shaqaalaha rayidka iyadoo la diiwaan gelinayo xogta gaarka ah ee shakhsi walba oo ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha rayidka waxaa meesha iyadana laga saaray lacagtii gacanta lagu qaadi jiray waxaana la suurto geliyay in shilin walba ama dollar walba oo soo gala
khasnada bangiga dhexe lagu shubo akoon uu leeyahay qof shaqaale ah ama qof ciidan ah ama adeeg la bixiyey oo soo maray shuruudaha dhabta ah ee hufnaanta oo adduunyadoo dhani ay aqoonsatay taasoo keentay in dalka deynta laga cafiyo deyn cafiska go-aanka maanta laga gaaray waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin kow dalkeenu laga bilaabo caawa waxa uu helayaa xuquuqda iyo saamiga aan ku leenahay hay-adaha dhaqaalaha adduunka hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo ugu horeeyo bangiga adduunka hay-adda lacagta adduunka bangiga horumarinta africa bangiga islaamka iyo dhammaan hay-adaha horumarinta ee dowladaha dunida waxay fursad cusub u furaysaa ganacsatada dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobol walba oo heli doona maalgashi caalami ah haddii aad joogto Hargeysa ama Burco ama Boosaaso ama Jowhar ama Kismaayo ama Dhuusamareeb dunida waxay maanta leedahay fursad ay dalkan ku maalgashato waayo laga bilaabo maanta waxa laga wareejiyay caqabadihii iyo shuruudihii hortaagnaa waxaan naga caawinaysaa dib u dhiska dalka sababtoo ah waxaan heli doonaa dhaqaalo lagu dhiso iskuulada isbitaalada jidadka lagu abuuro shaqo waxaa kobci doona dhaqaalaha dalka dhan oo miisaaniyadan malaayiinta ayaa insha Allah waxay gaari doontaa balaayiin waxaa bilaaban doonaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo waafi ah waxaa dawladda Soomaaliyeed helaysaa aaminaad ah in dunidu nagu aaminto dhaqaalaha dalka loogu talagalay waxaa isbedelay laga bilaabo saacadan wajigii lagu yaqaanay dalka Soomaaliyeed iyo qaabkii loola macaamili jiray sidoo kale waxaa u dhib yaraan doona bangiyada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay la macaamilaan bangiyada adduunyada ku yaala guushani waxay tilmaamaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka soo bixi karaan shuruud kasta haddii ay go'aansadaan inay gacmaha isqabsadaan haddaba guushan ma lahan qof gaar ama dawladda kaligeed ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama baarlamaan ama dawlad goboleedyo guushani waa guul weyn oo ah guushii ugu weyneed oo la gaaray 30 sano la soo dhaafay waa guul u dhiganta inaan mar labaad dib u xorownay waa guul noo keentay xorriyad ah inaan dal walba dib ula macaamili doono oo lagu gudbi doono meelihii iyo hay'adihiina loo soo mari jiray sidaas daraadeed ayay waajib ku tahay qof walba Soomaaliyeed inuu qayb ka ahaado inaanan gadaal u naqan oo laga shaqeeyo sidii guushani ay ummadda Soomaaliyeed u xajisan lahaayeen si taasi haddaba u dhacdo waxaa muhiim ah in laga sii shaqeeyo hufnaanta maamulka isla xisaabtanka dawlad wanaagga iyo shaqo ku dhisan xirfad ku salaysan aqoon kana madax bannaan qabyaalad iyo musuqmaasuq waa mahadsantihiin